barnaamija dhaqaale loogu ururinayay maxamed sheekh ismaaciil oo ka mid ah ardada dhigata kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda University of Nairobi ayaa lagu qabtay xarunta shirarka ee Nomar Palace Hotel ee magaalada Garissa. Waxaana halkaa ka hadlay culimaauddiin, siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo qaybaha kale ee bulshada. Aad iyo aad baan gobol ahaan haddaan nahay aan awoodi lahay, waana muhiim in sidan laisugu maado, laisugu soo baxo, ayadoon garab u noqonayno dadkeena ay dadaaleen oo iskuulkii kusoo dadaaleen, oona ku dhiirigelinno dhammaan dhalinyarteena iyo waalidkaba si aan uga midho dhalinno tayadeena cilmi. Garab baan maaragtay aan ka bixinayna arrimahaas oo kale waqti walba haddii lagu yeero insha allah. Waxaan maqli jiray Sheekh Ismaaciil Garweyne, macalin baa ii ahaa madrasa Nijaax Xasadiga markuu kasoo baxay jaamacadda, marna xaafad aan udeganaa ders baan ahayn. Arrintaas markii lii sheegay uu maanta lidhagama sheegay, waxaana la huraacaynaa Sheekh Ismaaciilna waan istaagaynaa, wiilkana waan caawinaynaa. Marka intaas laba imaanay, jazaakumullah khayr, waan ii duceynaynaa wiilkaas aan taageerno, waana walaalka annaga dhaqaatiir oo u baahannahay. Waxaana ka codsanaynaa gabana Cali Bunul Qurana iyo amnidii uu jiro waddanka, maanta uu la fadhiyaa, markay kasoo baxaan wiilashaa jaamacadaha ee dhaqaatiir soo bartaan. Dowladda county ee lacag badan baysa caafimaadka waxaa lagu soo wareejiyey dowladda county, wiilashaas inay shaqada siiyo. Majority leader in Kish, Abdikarim, Mashruria, fulli waxa way dadka siyaasiga boqolku idin soo salaamay salaantiga guduuma. Waxaa weeye waa soo daasheen, laakiin hadal macna leh yaa rabaa inaan ku hadlo. Waxaan gurigay arkin, waxaan gurigay arkin, yaan arkin hasho maalina oo laba halaanbay nin sameeyey oo siyaasiya gurigay ma arkin. Aniga saddex iyo lixdan keen consul soo ma arkin aadan muugi bungezi anaga kulley diyaar baan u ahay. Waqti hore liima sheegin, maqribka magan bura ka imaaday baa ii sheegay inay jirto haraambeeda, soo saasaad ogaanaysaa insha allahu tacaala. Laakiin garabkiin aan nahay wixii caawa keli maaha, wixii kaloo loo baahdana kolley gadaal noo masuul maanayna sheekh insha allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsan. Marka waad mahadsan tihiin, waad soo xaadirteen Sheekh Ismaaciil ayaa aniga waadna garab istaagteen caawa, waxaana gurnay lacag gaarayso 3,101,804. Allahu akbar, allahu akbar. Yaa macalin, 3,031,814. Marka waxaan ku celinayaa geletu Sheekh Ismaaciil iyo wiilka bihi iyo tolka kale, anigana waxaan dhihi lahaa waadna sharafteen, waadna garab istaagteen, wiilkiin caawad iyo sheekh qurbo weyn baad qaateen. Marka adigana waxaan ka rabnaa Sheekh Ismaaciil wiilkaasi tow kalo, maadaama wiil diinka soo bartay, adduunka fidna badanaa jirta. Marka adigana wiilka inaad waaniso, una ogaado inay dad walaal jeebkooda waxay wax ay asaga u quureen